waxaa ila soo dhoweysaan ex xildhibaan cabdiraxmaan macalin. Dhammaan walaalayga soomaaliyeed ee isugu jira rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, dhallinyaro iyo ciroole, fanaaniin, dhammaan kulligiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ka mid ahay odayaasha soomaaliyeed ee ka tirsan jaaliyadda UK, mar kastana u taagan inay u doodaan xuquuqda shacabka soomaaliyeed oo ku nool gobol kasta ee ay Soomaaliya degan tahay. Intaas waxaa ii dheer, waxaa sharaf iyo caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh ay soo qabanqaabiyeen guddi aada u qiimo badan oo runtii mudan in loo mahad celiyo, oo ah in la sameeyo ama la askumo maamul uu leeyahay gobolka Banaadir oo ah Banaadir State. Waa muhiim. Waad garan kartaan gobolka Banaadir oo ah weliba caasimadii Soomaaliya, dadka ku nool inta ay leegihiin waa garan kartaan, dhaqaalaha ka soo baxa waa garan kartaan inta ay leegihay, dhaqaalaha ka soo baxa waan ognahay iyadoo ay ka gaajoon yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir ee haddana loo qeybiyaa gobollada kale loo qeybiyaa. Oo waxaana sheegtay arrintaas sida la socotiin wasaaradda maaliyadda oo maalin walba sheegta in lacagti laga guray dekadaha iyo dekada iyo airportka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir in la siiyo gobollada kale iyadoo ay kaga gaajoon yihiin dadkii ku noolaa magaalada qaarkood. Waxaan rabaa inaad ii sheego, magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waa dhiban yahay. Waxaa la yiri maqaam ma laha, waxaa la yiri xuquuq ma laha, waxaa la yiri ma taagno, wuxuu lamid yahay wixii la dhihi jiray bartira buug kuma yaal. Dad intaa tiradooda la eg tahay iyo 17 degmo ka kooban in la yiraahdo ma lihdiin wax, ma taqaanaa buug kuma taalin, xaq ma ahan. Buugga waxaa laga wadaa waa dastuurka, waay wax kale maaha, dastuur kuma jirtiin, waay maqaam ma lihdiin. Runtii xaqiraad angad looga soo qaban aan u arkaa aniga cabdiraxmaan ahaan aan u arkaa runtii arrintaas ayda ah. Taasaa u baahan markaa in wax laga qabto. Waxayse ku xiran tahay dadka deegaanka gobolka Banaadir ay ku xiran tahay. Waxaa la socotay in laga soo bilaabo garoowan iyo garoowatu ilaa dowladda hadda joogto, dadka u dhashay gobolka Banaadir waxay ka ahaayeen ama gobernatoraha gobolka Banaadir ama waxay ka mid ahaayeen madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya soo marto, ayagay ahayd inay wax weyn ka qabtaan. Waxaan idiin sheegaya caawa, anigoo yaraa waxaan maqli jiray nin oday ah, waa nusqarni ka hor aan maqli jiray inuu yiri buddi barkaala duuliyay baarlamaanka leeyihiin. Ninkaas waa buddi barkaala duuliyay baarlamaanka leeyihiin. Ninkaas wuxuu muujinayay lahaasho inuu awoowis ku duugan yahay meeshaas ayuu muujinayay runtii markii soo hadlayay. Hase yeeshee nasiib darrada jirta waxay tahay wiilka uu dhalay ama wiilka awoowaha uu yahay ama wiilka adeer uu yahay, haddii loo magacaabo gobolka Banaadir looga dhigo gudoomiye looga dhigo ama laga dhigo wasiir arrimaha gudaha laga dhigo ama laga dhigo madaxweyne, waxaan hubaa inuu marayo meesha hadda kuwa jooga ay mareen, aan aaminsanahay, oo ah dan gaar ah oo inuu fiirsanayo. Marka waxaan aaminsanahay qaladka u weyn waxaa iska leh mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir ee madax ka noqotay xukuumadda ka noqotay ama ka noqotay gobolka noqotay ayaa mas-uuliyadda qaadi karto, waayo sac ninkii lahaa saynt ugu fadhiyo kor ma u kacayo. Waa la socotiin doktorka iyo ragga meeshaan la socda intay mareen ayagoo weliba hadda ku nool qurbo ku nool. Haddii ka heli lahaayeen garab mas-uuliyiintan gobolka Banaadir ka soo jeedo ee Soomaaliyeed oo cid walba leh, haddii ka heli lahaayeen garab ka heli lahaayeen ama kor loo qaadi lahaa, waa garan kartaan waxa ay meesha gaarsiin lahaayeen. Laakiin dhibka jira waxa waaye ninka mas-uulka loo magacaabay gobolka Banaadir ka soo jeeda ama ha noqdo madaxweyne ama gobol ha noqdo, markiiba dantiis gaarka uu fiirsanayaa. Marka doktorka iyo raggan kale waxay noqonayaan dad unbanaanka qaylinaya noqonayaan.
taas marka aan u arkaa in ninkii saciisaynta lahaa ninkii saca lahaa seynta ugu fadhiyo ma kacayo ayaan aaminsanahay. Runtii warka inaan badiyo ma rabo. Arrintan waxay u taallaa oo ay ka rabtaa tab iyo xeel, ay ka rabtaa dadka u dhashay gobolka Banaadir oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin. Waa mahadsantiin.